Very one, kesem ini juga dara. Jamaah na hayno, bagi darah dada orang mereka kelakar hebe hay. Abu kuni aku di bawah hay, mana pun agak roh. Laba kuni afar tiba mereka anak kuna mereka anak kau jamaah. Ayat megalah dan New York kita ada anai. Mana ya syak Said, ilah kuna haris. Shan lihba na hayn. Matarka JF Kennedy, raporka New York. مرك حراس صدو يو إلى لنتو أذكتها أيدا هي أسكرتها إسلكا. مرك أنا أسكست أنا أنكو. ولا شيء دي أنا دي أنت ده كرسين واسكا وضعنا جماعة الدعوة وعجيب وقتها. دي أرضنا وكويتية. أرضي جامعيين مرك ريك ويدا دي أرضك بوح. والله بكوني أفرتي. مرايك كنا ولا فوجيني ساعة صادت كلنا وكل حيان. Diara dah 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 ardai dan jamiin tu, wainila ya bi, dia regan kerken form ikan le. Eh, ada nama New York kita ada ayam hiin. Hatta ada assalamualaikum ni dano. Kosak kaya eh gayan. Ya lah nunggu sahurin mana wadat ke? Ya lah kadut. Ya Rabbar kima kedat degney. Dadkii jaamacada ha u socday nin walba qolba la la galay interview la la yeeshay qol anaki mar alle markeena arkay nimankii immigrationki ma group baa tihiin anaku jaamacanahay welcome halkan ka laya kiishe gooni intay na joojiyeen kiishe waa meesha immigration ka ay baasaboorada kaga dhiftaan halka dadka maalin dhan la haysanayay 530 saacad aan eega 530 daqiiqo noogu dhameeyeen anaka hawlaha yagii Perkasaan hal kah, emano alam cahaya dimasukkan kadangkali kuasa Somalia yang arke mereka, mereka mereka Somalia dina arken, es Somalia ina nahi na agno gerten uai bahasa dem, bahaya bahasa najan, yang uai ada dalam nuak seburin. Perkasaan jamaah di kuiri, unduru aga bang kuiri, datki nala afkaha, es kuat dan kah angkau dah emano, so naga bahasa najan ha, hada mereka na istiqbalau hada na balai aga, yang na istiqbal ay mereka. نمن دخترة قارقون مرايكن عدان أيهين قارن مرايكن مدو أيهين قارن نمن آسيا تجو ودن كاس دخترة ده أقوى قيمة بدن نيويورك جوده هيجا بركاس نيو ولبا وجماعة دي كمدة هل قاري ولا نود ياري هل قاري مرا لي مركن وتجين سان نود دقدقين بركاس جماعة دي كويدي إنك هاللان داري هذا بارك داعي هاللان دارا أبان كوري نك مسلم كا إلى هيدرت أصعدا وكاللان داري نمدي سوي هيجا أبان كوري Perkara wahang kesedaran usaha katanya ni gua syekh ya wah kalau maha, war Muslim ni mau melakukah sukai saha kukan imba. Hadal Muslim ni mau atuk fanto, okaf ke walal kaya Muslim ni mau atuk jalanato, oh Muslim ni mau Islam ni mau dah anisku hadirinno, oh Islam ni mau dah anisku tahgilinno, hadal landere ugu. Nika ni marka, di surat al-A'raf kesedih salakaga warrami. اسم الله الأعظم كإلهي أفرى بالليل دعاء السام مستجابة هاي لكن من تلكية أي تيوي ما دين بيكون هذا النبي موسى يقوم كيسي آيات دجال إنه وصو قدر نجا حبار مركز سويا وحول هدان موسى حباره الدوية دي دي آخرة دي دوية بابي بودي ماي ده قلنا بابين موسى وان حديد وأذك نقال هذا حدو سوق النرابي مايو واحد دون تناك كوسين نجا حبار وحاليدي واي قالن دقال كيف بلامي نبي موسى عليه السلام وحاليدي وجبين كري واي قالدي مركز نبي موسى إله إلا مناجودي مركز إلهي كويدي أدون أدوما هيك كمدا ماشي كجرو إستجا إني حبار يبودي مركز نبي موسى يدي يا ربي بعض المر بحدو كتاعين يحي وضد بعض الوطن وكالمين أيوة دين تن هذه إسقى النجدة حيث أدقون كحر مين يسد كقدرين يسد إلهو دين تاسي اسم الله الأعظم كأعد برتاي إلهو كسر بوله وكم صح قلبي جيسا وعلى رحل مركلي قلبي جيسا أم بوحك سوا كعنه وحشم برق وكلا نك أفكي سكبه حبا ليدي ده نعرف كيف صعد عيني مركز إليهن عيدن كي موسى نوى سوق درق يعني كل سوق دوانا يعني مركزه وراوي حبار كي وده مركز بلي هاي هدان هبار ثمنه
habaarkaygu inuu nagu dhacayaa buu Nabi Muuse ku dhacmay hadii tolo waayo xiriirki aniga Ilaahay naga dhixiya meesha ka baxay muudi haddii tolo wax kale nigu taageera ma haye laakiin makri baan hayaa buu makri makri shirqool shirqool baan Nabi Muuse qoomkiisa u dhigaynaaye shirqoolka baan ni sheegay farsamada ay farsamada ku dagaal galay buu waa maxay farsamada wuxuu yiri gabdhihiina yar yar ee bikradaha dhar qurux badan intood u xidhaan Nabi Muuse qoomkiisa ka horgeeyay buu yiri daana way ku fidnoobayaan oo dadka Nabi Muuse la socda gabdhaha yar yar bay ku fidnoobayaan markay zinada iyo macaasida ay ku dhacaana he Ilaahay gargaarkiisa ka faydmayay buu cuquba ku soo degaysa markaas marka makri talada ina nasiye mooyaane habaar iga soconaya imika ma jiro waa ninkii Ilaahay yiri kalladhi aataynaahu ayatina maxaa cilmiga intaa la eg baa Ilaahay baray ismuullaahi alacdamka inuu yaqaano waxaa la yidhi waxa keliya ee ninka dariiqa ka saartay leexisay waa casabiyad waa qabyaalad marka caalim baan ahay aqoon baan leeyahay ilaahay baan u dhowahay ha ku degmin dad fiican baan la joogaana ha ku degmino abu jahal iyo abu lahabahe nebi maxamed bay arkeen sallallahu alayhi wasallam hadalkii nebi maxamed bay maqleen qur-aanku nebi maxamed akhrinayay bay dhegaysteen haddana way ka intifaaci waayeen marka ilaahay tabaaraka wa tacaala istiqaamahayna siiyo waa inaan diinteena ku sugnaano istaqiim dabayla imanaya dabayl socota soo socota dabayla fara badan nebigaas ii sheegay sallallahu alayhi wasallam fitan baa iman doonta oo zamanba zamanka ka dambeeya xaaladu sii adkaanaysa nebiga sheegay ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto waa inuu qofka muuminku diintiisa ku sugnaadaa أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل إلهي أكتيس عملك لو جعل لبدن يهو عملك وعملك للدائم للجوكتي ولو عملك سهب يراضي أسباب استقامة الدين تكوكو سينة سوى حاكمة بعلمة ليهين وإن أتكون نولاتا وإن أتأكتا بلشد ونكسن مجتمع ونكسن المرء على دين خليله falyanzur ahadukum ila man yukhalil ba nabi guri saahibka diinta uu haysto ayaa adigana diinku noqonayse nin walow ninka la saahib iska eeg bu rasuulku yiri marka majmaceena nadaamu dhalinyar u badan yahay zamankuna uu zaman dhalinyarada aad ugu xun u yahay oo zaman ahlis ay ku soo hagaageen dhinacna zamanku waa ka fiican yahayo maasha allah dacwad baad haysataan masaajid baa inoo dhismaysa khayrka baa inoo badanaya ijtimaacyo ayaa la qabanayaa xaflada iyo nadwaad islaamiya ayaa culimadu inoo qabanayaan war meesha khayr kale waa inaan ku orodna weeyaan saaxiibka saax diinta uu qabo ayaa adiga diin ku noqonaysa buu nabigu yiri nin walow ninkaad la saaxiib iska eeg marka bulshada wanaagsan haddaad la saaxiibto diintaadu way kuu badbaadi waayo laa tusaaxib ilaa muminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyu baa nabigu yiri ha la saaxiibin ilaa qof muumina mooyaane haddaad wax bixinaysana qofka alla ka baqala sibuu rasuulku yidhi laana qofka alla ka baqala haddaad wax siiso ilaahay buu ugu dhowaan ajar iyo xasanaadna adiguna waad ka heli qofka iimaanka leh ee masaajid iyo culimada iyo dacwada iyo khayrka ku xidhan haddaad cilaaqo la yeelato la saaxiibto adigana khayrku qofkaasi kuu jiidi sidii ninka reer bani israa'iil ahaa ee 99 naf gooyay wuxuu weydiiyey caalim ii tilmaama buu yidhi nin raahibaa loo sheegay raahibku waa ninka caabidka raahibkii wuxuu ku yidhi markuu yidhi 99 naf baan gooyay toobad maan leeyahay maya toobad ma lihid buu ka yidhi dadna 100 buu kaga dhigay isagii haddana ninkii ma fadhiisane waa nin caalima ila doona caalim baa loo tilmaamay oo ninkaas axkaamta yaqaanay u tag caalimkii markuu u yimidayna dadna markaas uu yidhi ha toobad waad leedahay laakiin toobadaada shuruudeeda waxaa ka mid ah dhulkanaad joogto waa dhul xun waana dhulkanaad bedeshaa waxaad u bedelaysaa dhulka meel hablaaye la yiraahdo waa dhul wanaagsan dad wanaagsan oo Ilaahay caabudo khayr badan baa ku noole dadka u tag buuro Ilaahay caabudayaan la caabud sidaa uun bay toobadaadu adiga ku hagaagaysaa dadna ninkii uu xamaan qaatay jidka bartamaha isagoo maraya
ayaa ajashiisii timiday malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikatul raxma isku qabatay. Malaa'ikatul cadaab waxay leeyihiin, ninkani waa ahlannaar oo boqol naf buu qabaa. Malaa'ikatul raxmana waxay leeyihiin, jaa'a taa'iban ila allaahi caza wajalla, ilaahay xaggiisu u soo noqdo, ninkani toobad buu u soo socdee, xagga naxariista ilaahay baa loo qaadayaa. Malag suurad aadamiyale ayaa loo keeno la yidhi, u kala garnaq labadaa malag. Markaasaa la yidhi meeshuu dembiga uu ku galay iyo meeshuu raba inuu u hijroodaa la yidhi u qiyaasa. Dhulkuu u socday ee uu hijroonayey ayaa ilaahay u waxyooduu ku yidhi, addoonkayga u dhowow, taa kay dheeraatay buu rasuulku yidhi, taako tii u socdayba waxyi min allaahi baa yimid, u dhowow addoonkayga inuu naariga gala ma jecliye, dhulkaygu iyo addoonkayga u dhowow u dhowaaday, taakuu dheeraaday. Dhulkuu u socday baa markaa loo qaado, malaa'ikatu raxma baa qaaday. Marka mujtamac saameyn buu noloshaada ku yeelan. Iyaga mujtamacyadeena markaad masaajidka markuu qofku joogo, culimada wacdigooga ama khayrkooga uu maqlaayo, waa sida bahalkan taayirka baabuurta naqaska la buuxiyo ama kubadda tuyiibka waa la buuxin. Erbad haddii lagu mudo ka waran way sii daynaysaa. Markiiba masaajidka markaad soo gasheed, wacdigaa dhegashatay, iimaankaagu iyo khayrkaagu u biiraya, waxaad jeclaanaysaa nolosha inay sidaa uun iska ahaato. Laakiin markaad maqaaxida fadhiisata ama bannaanka aad u baxdo, markaaba ishaadu ma waxay ku dhacaysaa? Wax iimaankaaga dhaawacaya mise wax iimaankaaga kubcinaya? Ya wax iimaankaaga dhaawacayaad maanta arkaysaa. Marka zaman adag baan ku jirnaa maanta, waa inaan bulshada wanaagsan markaa xaggeega u badanaa, masaajidda ku xidhnaanaa, dacwada ku xidhnaa nafteenna, khayrkaa socdana aan cilaaqo la yeelanaa. Soo diyaar ma nihin insha allah? Allah inaga aqbalo. Wixii wanaag ilaahayna soo dhex mariyana isaga ayaa fadliga iska leh. Wixii gaf naga dhacayna ilaahay hanooga dambi dhaafo kulligeen. Ilaahayna miisaanka xasanaadka dhegaysigiina iyo hadalkayga hanoo wada saaro. Khaatimadan allah inuu hagaajiyo. Dembigeena allah dhaafo. Dembiga waalidiinteena allah dhaafo. Diinta allah inoo macaaneeyo. Maralkeena allah shaafiyo. Wawtaadkeena allah unaxariisto. Amni iimaanka allah inuu ziyaadiyo. Dad badan oo muslimiina duca dalbanayo wada xanuunsan, caafimaad sariica allah siiyo. haddii saf loo geli jiray barashada qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka, tarbiyada owlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Hadan hore ogaan wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hanoogaanina dugsiga online-ka barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.